Man Mohamed Salah Bangka. Tuan dulu. Waadaafurka qorshe siyaasadeedka musharax Maxamed Saalax Banga waxaan maadaama ay ummad islaam ah nahay mar hadii dadka islaamka isku yimaado sida sunnada ah waxaan jeclahay inaan ku furano marka hore aayadaha quraanka kariimka oo inoo akhriyo sheekh Maxamed Faarax falyatafadal mashkuur أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم صدق الله العظيم وصدق رسوله انت كذب وحن جعلهاي ان ان سو دويو محمود يوسف احمد بنغسه او انه شرح دورا وجيددا حفلتنا يوسماتن كانو او يحيى سو دو محمود بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى متكوّد بحان سلام يا سمادة سياسيين تا دلين يرادا حوين كا بها صحافة وحان سلام يا سلام تا إسلام كا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام كدي ujeeddada aan u istaagay waxa ay tahay inaan faahfaahin ka bixiyo ujeeddada barnaamij siyaasadeedka musharaxa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Bangax inaan faahfaahin yar ka bixiyo xafladan sida aad aragtaan waxaan ugu talagalay inaan ku soo bandhigno ama mudane Cabdiraxmaan Maxamed Bangax uu ku soo bandhigo qorshe siyaasadeedkiisa ku aadan madaxtinimada Puntland doorashada dhici doonta 8 bisha January wuxuu musharrax ino sheegi doonaa waxyaalaha siyaasadiisa ama programada uu ino hayo ku aadan bisha January 8-deeda iyo guud ahaan umada reer Puntland waxa weeyaan siyaasadaas uu wajihi doono haddaan faahfaahin yar ka sii bixiyo mudane Cabdiraxmaan intaan ka aqaan musharrax Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wasiirka hore ee warfaafinta dowladda Puntland xilligii uu madaxweynaha ka ahaa mudane Cabdi Muuse sidaas oo kale wuxuu dowladda federaalka uu ka noqday wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalismka mudane Bangax haddii aan ku sii dheeraado
runtii waa nin aan ku naqaan hufnaan iyo karti, isla markaana aan aaminsannahay in uu wax badan ka bedeli doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland. Mudane Bangax runtii sidaan ognahay waa qof public relationist ah oo bulshadiisa ku dhex jira, oo wax weeyaan sida aan ka aragnay qof furfuran, ummaddu ay wada siman tahay, isla mar ahaantaana qof kastoo inagayna ka mid ah uu gaari karo, la kulmi karo, fikirna iswadaarsan karaan. Run ahaantiina arrintaa aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay. Hadalka ku dheeraan maayo, dad badan baa iga dambayn doona runtii. Aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada barnaamijka Daafurka Mudane Bangax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mudane Maxamuud sida uu noogu soo koobay waqtigan noogu ilaaliyey. Inagoo ku sii soconnaa khudbadaheennii kala duwanaa, waxaan jeclahay markana inaan u yeedhaaro Marwo Xaliima Cabdiqaadir oo ku hadli doonta afka haweenka gudahan. Soo dhaweeya, jeclahay leena soo dhaweeyo. بسم الله الرحمن الرحيم waxaa sharaf weyn noo ah inaan caawa ka soo qayb galno xafladda musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Bankax kaasoo ah nin muxuu ahayto meeqan weyn kule bulshada Puntland iyo tan Soomaaliyeba waxaan rajaynayaa anoo ku hadlaya magaca haweenka in Ilaahay ku guuleyn doono niyadiisa waxa uu gashaday waa inuu noqdo madaxweynihii dalka, maadaama uu yahay nin soo shaqeeyay waddankana aan maxay tahay xogtiisa og iyo xaaladiisu meeshay marayso. Puntland maanta ay u baahan tahay badbaado, Ilaahay baa badbaadin kare. Annagu horta shacab haddaanu nahay, waxaanu xildhibaanada aanu taageeri lahayn markii codka sanduuq lagu qorayo, laakiin waxa dooranaya dadka waa 66 ay soo xusheen isimada iyo nabadoonnada, taas oo ay ku jirto hal gabar, taasoo Puntland ah moodid asaasiyaashii Puntland inay ahaayeen gabdhaha markii halka qeybadaha laga dhisayay. Haddana la siiyey ay ahayd 5 gabdhood iyo buu hoodle 5 gabdhood lagu xusay, 5 gabdhood oo haddeeraad moodid weli inay ka taagan tahay gabadhii Soom, gabdhihii kaleetana aad loogala noqday. Anagoo ragga aanan dhaliilayn, laakiin halkaa waxaanu ka tirsanaynaa inaan haweenka waxba loo ogolayn. Laakiin waxaad ogaataan ragow inay haweenku la yihiin lafdhabartii Puntland, asaasiyaashii Puntland. Kuwa haddii ay ciidamada furinta istaagaan ama codow soo weeraro Puntland, kuwa ugu horeeya ee qayb libax ka qaata. Aniga waxaa leeyahay Maxamed Cabdiqaadir Barre, waxaan ayaga simaha arrimaha haweenka xaafadaha degmada Garowaan joogaa, waxaan ahay dadkii taagnaa Puntland inteeda badan. Waxaan leeyahay musharaxiinta Ilaahay ha noo kaso, kanaanu isleenahay bulshada buu aad wuxuu tarayaa, waa u ilaalinayaa dhaqaalaheeda, muxuu ahayto khayraadkeeda, wuxuu muxuu ahayto niyadda u dhisayaa amase garab istaagaya ciidamada, wuxuu soo celin doonaa nin kastaa waa yiraahdaa mana soo ceshee gobollada maqan inaa kaga maqan Soomaaliland. Waxaan kaloo oranayaa raggu annaga yaysan been noo sheegine waxay bulshada la hor istaagayaan oo hoolka ka dhahayaan, horta Ilaah baa noo garanay, laxufuudkeena ku qoran tahay ninka helaya madaxweynaha. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa haddaan haween hay saacad walba Ilaahay ka barinaa, kii dalka xasilin lahaa, kii muxuu ahayta khayraadkiisa celin lahaa, kii bulshada tayayn lahaa, kii caruuraha iyaga badahana ku bakhtiyay daafaha adduunkana ku waran oo muxuu ahayta dayac ku haysto oo ku tahriibay, kii u samayn lahaa oo mid kasto wadanka wax ku bartaa uu ku hamiyayo inuu dal shisheeyo aado, kii tusi lahaa khayraadka Puntland
inay Puntland dhihin tahay inay tahay meel loo soo kheyraad tago oo dadka diasporadu ay ugu soo maxayso ugu soo maxay dalxiis tagaan siday wadanka u qabsan demaba ay soo aadan hadaan wadankeenu kheyraad lahayn maxabullah loo saaray afartan madaxweyne isma sharaxdeen marka waxaan leeyahay ilaahay waxaan ka baryeynaa cabdiraxmaan waa halgame soo halgamay buntland soo halgamay soomaaliya soo halgamay dalka wax ka yaqaana annagu ma jeclina waxaan jecelnahay kii ilaahay buntland kor u qaadi lahaa in ilaahay xukunka noogu dhiibo faataxadana mara hadduu cabdiraxmaan yahay macal ilaahay noogu dhiibo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad bay u mahadsan tahay xaliima cabdiqaadir mar labaad socotoo maadaama xuquuqdii gabdhaha ka maqnayd ay u dooday intaas kadib waxaan jeclahay inaan u yeero sidoo kale abwaanad dhudi oo inoo buraanburi doonta oogaasi wahabka inoo kacsa bismillaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim waxaan halkan ku salaamayaa islaamka isugu yimi salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaamka bacdi annagu hooyooyinkii buntland baanu nahay markastaba heegan baanu nahay mid allaada kiidir baan loo garacaba waa u garacnaa qoraxda waynala tagtaa ragga waa garab qabanaa hadda una sameecad iyo sharaf kuma yeelano ninkaa afar baa ka sarraysa madaxweynaha muuqda afarna waa ka hooseysaa afarta iyo afar ka rasi afar lagu daraa xeerarta oo aanaan arag oo shantaasan waxaba dhici kara madaxweynaha dalka haysta been sheegamayo isagoo meel ka hadlayna arka laakiin wuxuu noo qabtay iyo meel u joogo ma aragno waxaanu ka codsanaynaa rag masharxiinta ah ilaahay kubii dhibta iyo rafaadka naga saari lahaa falashkana wadu nooga qaadi lahaa dalka iyo dadka wuxuu qaban lahaa jaamiciintii waxna dadkay dafaan dalka wax ka bartay waxna jikooyinka inoogu jiraan waxaanu marka doonaynaa musharax cabdiraxmaan haddii ilaahay xilka ku guuleeyo inuu hooyooyinka iyo ilmayaasha hoos u dhigto ciidanka dalka oo darandeelaya oo baahidu hayso oo aan mushaarka lahayn oo aradka iyo gaajada u baktiyaya in aradka laga saaro oo la tayeeyo oo dalka qaymihiisa samecaddiisa la soo celiyo sameecaddeed allahay loo soo celiyay afar xabo oo musharaxiinta ku saabsan baan horta marka hore tirinayaa buraanfuru gabagaba igu ahay macnaha ayaan si fiican uma soo fiirsa hadday yaaba ila yaaba nabro iska talactan calayan waayeelo waa mahay wadaraadiyo banniman baanu dheereeran lahay dhemalaagiyo risaaq waanu lagama dhuro midaana dhalaalin oo dhuuxa nagaba bixin dhaqaalaha khayrka reerkiisa nooga dhurin dhemanka wadankeena cadow aan dhibaadu siin allo madaxweyne dhaba maanta noogu dhiin dhaqan xumad iyo fakriga ebe nagaga dhoidalaabaniro aan hamaan ahayn harad iyo gaajo hoygiisa laga aqoon hawada sare iyo dhulkaba aan habeen galayn hadafka soomaali weynan habaas ku rogin ilaahay hodanow hibaadada noogu keen war migaroo weedo saaran unadoo macaan oo migaroo weedo saaran unadoo macaan maqaweertii buntlaanay mataminayaan ayaan midigtaada kuu saray mahadu celi migaroo weedo saaran unadoo macaan oo maqaweertii buntlaanay mataminayaan ayaan midigtaada kuu saray mahadu celi maxakiloo bogayo wiqihe dhexanaf lahayn xaniyo been iyo kumaaw anaan xargayn xalkii soomaali weyn xaliyay ku jira xubnaha reer buntland xaki keen ka dhigay xilkaa loo dhiibo isaga xafidi kare bogayo wiqihe dhexanaf lahayn war xaakiloo bogayo wiqihe dhexanaf lahayn xaniyo been iyo xumaaw anaan xargayn xalkii soomaali weyn xaliyay ku jira xubnaha reer buntland xaakin keen ka dhigay xilkaa loo dhiibo isaga xafidi kare
labadii gabdhood ee meesha ka hadlay ama haweenka kootada la siiyey ee Puntland waan ku taageerayaa codsigooda ama cabashadooda. Runtii uma dalmaan in la siiyo hal gabara 56 ay nama noqdaan. Dee waxaa la gabadhooda gabadhuna dee su-aal iyo shaar bay soo xirotay gabadhay weyshata baysatee. Waxaan leeyahay haweenku dhaqankeenna guud dhismaha nolosheenna weeyo xil kasta dhinacay hayaan raggana waa u dhigan yihiin haddana waxay dheer yihiin dhexdoodaa jiifnaa 9 markaan dhalannay haddana naaskooda inoo dhigaan dhaybay ina nuujiyaan xambaaraan dhabarka iyo dhabtooda ku seexannaa markaan dheela laabooyno ammaan hees ku dheehanbay inagu dhooldhooliyaan dhawaaqay ina baraan dhib bay nagu barbaariyaan xajeeraan dhici lahayn dhabtooyu naxdu hab tidi xaggeeda ma dhammayn karee abaalka xaggee dhigteen orrago abaalka xaggee. Gabdhaha runtii waa lafdhabartii Puntland, waa aasaasayaashii madaxweynahana waxaan leeyahay musharaxa madaxweyne ilaahay hiigaaga iyo waxaad hiigsanayso iyo xilkaad isu taagtay allaha kugu guuleeyo hadduu khayr kuu yahay dalka iyo dadka iyo diintana daliguma jirto ilaahay kugu guuleeyo adaa doortee allow noo door midaan duminayn allow noo door midiinka yaqaan allow noo door midaan daldalayn allow noo door midaan duminayn allow noo door adaa dooree allow noo door allow noo door allow noo door baalee kaas waa tii ku asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaan jaamac. Waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo isagoo shaqooyin iyo howlo badan leh waqtigii saqaaliga noo soo huray. Beeldaaje soo dhowbane. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashraf al anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marlabaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka anoo ka bilaabaya sharax madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Banka iyo muslimiinta kale ee dumarka saxaafadda nabadoonada aqoonyahanka ee dhalinyarada cid kasoo ka soo qayb gashay. Waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Salaam gadaasheed. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda shaacinta musharax Cabdiraxmaan ee siyaasadda iyo shaacinta mudanaha. Waan aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa si niyada qalbi furan, waana ku bogaadinayaa xafladatan. Inta ka soo qayb gashana way mahadsan tahay. Anagu ma bixinno cod lixdii baa bixiya luuq yarkahan ma gelayno. Marka waxaan leenahay intaan oran jirnay sharciinta hore haddii khayrku u jiraa subxaana wa tacaala hu sakhiro dadaalka si hayareen. Intaasaan ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum allahu khayr. Cabdiraxmaan waa laga soo sheekeeyey dalka wuxuu ka qabtay iyo wuxuu ahaa iyo oday buu ahaa, soo shaqeeyey dalka muddo badan joogay, Puntland wax ka soo qabtay wasiirka warfaafinta la taliyay madaxweynaha, kadibna waxa weeye wuxuu noqday wasiirkii ku-xigeenkii arrimaha gudaha iyo federaalismka, heshiisiinta gobollada dhexda qayb weyn ku qaatay iyo Soomaaliya kulliba. Arrintaasi waxa weeye ma soo koobi karo taariikhdiisa. Waa ku mahadsanyahay shaqooyinku soo qabtay. Waana bogaadinaynaa musharaxnimada hadda isu soo sharaxay. Waxa weeye inta ka soo qayb gashana way mahadsan tahay. Ma soo koobi karno waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa. Jazaakum allahu khayr. Waxaa moodaa musharaxiinta sharaxana inuu u daawan yahayo soo inuu daawan yahay waa dhici kartaa. Marka waa taasna waa waxa weeye waa fursad kale oo qaaliya. Mudane musharax aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa ku hadlay magaca ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaali si niyadaan kugu soo dhoweynaynaa. Waan ku faraxsanahay. Jazaakum allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa taala xilkaasi ha kuu fududeeyo. Ilaahay ha kuu sakhiro. Hadduu khayr kugu jiro Ilaahay ha kuu sakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
aad iyo aad buu mahadsan yahay beeldajo. Waxaan jeclahay inaad markay la soo dhaweysaan waxay ila tahay waxa la sugayaa waa musharaxi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Bangax inaad la soo dhaweysaan waa jeclahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدنيا دمان أصحاب تشرفت لي ماشي سوتي بي كسو غيب كشي حفل دان يفتا وانا قلت لك اللي إنا أنو كشي إغو وحان دمع سنة هاي دلك هاي دلك وينا قبل أبنك وروحان سلام يا إيسي مدى صلاة دينتو وحقرتك وروينك بهذا ورباهينتا سياسيينتا عالميكا أقول يهنا دا bulshooyinka Puntland meel kasta ay joogto bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto daafaha adduunka intay naga daawanaysa waa Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bangax oo ah nin Soomaaliya ku dhashay Puntland deegaanka Gardafu ku barbaaray Muqdisho ku dhameystay aqoontiisa Muqdisho dugsiga sare India ku soo bartay bachelor ilaa masterka muddo jiilka halkaan jooga ayay garan hayn aydigi waxa qaatay shahaadada la dhaho BCom ee difoorka waxaan qaatay master mcom waxa laga yaabaa dhalaan inta joogta iyo inta diyaacaysa inta madaxda waqtigaas iskool inay galeen kale dhaha way qaan marka waxaan ahay ninka ugu sii yarsan sida beeldaaduhu sheegay waxaan ahay ninka ugu sii yarsan Puntland maanta siyaasinta joogta marka in yar laga reebo waxaan ahay aasaasiyashii Puntland rag badan oo meesha joogay marka furaya way dhintay asxaabtii la joogtay نورس استمر هين اس اس تي اف بار هين كبعد وحنا هين بنتلان بنتلان الواحد قرر إسان القاب كهيد القاب ككبلا كبلا بطي ما أنت بينها بروح بدل أرك إسان جو يجمع جو نجرو بحد بدل كرامة يعيش كي نوفر له وحرك بسوا أساسي ونو قد قرر ونو نتاي وحنا هاي رجع نوع عصو قاب كاسها ورنا وقتها هاي وحنا دون يا إلى كسي سعطوه وحنا يكسرني hadka aasaasiyaal buntaan hadan aha himid aan lahayn himidada aan ku talagalay Puntland waxaan u maleysaa inay leecatay weecatay kale hadda majaraha ay ku socoto majaraha waxaan reebar iska hayo majaraha waa baradooda waa dooyaha ee dabada ay ku socoto inay kale leecatay waxyaalaha ay u kalifay inaan soo taago Puntland waan u maado waqtigan inkastoo maanta jiilka badan oo orday ay jiil yar yar baarlamaanka dadka soo galay 106 yihiin dhalinyaro ee fursadooda ahayd laakiin haddana waxa leeyahay laga maarmo xaq waayaragnimo xaq taariikheed xaq wax kaga warka qabid xaq international ama global ama business ku socda dunka dalka dad badan aan ogeyn baa jira qaar waxay leeyihiin maxay Puntland ee u tahay meel hot cake maxay Puntland ee hot cake u tahay maxay Soomaaliya burburka ugu jirtaa maxaa dhibta ay haysataa ee uga bixi weynay maxayn u daad oo leen ku barakacshay daafaha adduunka maxayn east west mi fiji ay laan fakuuf u daasanahay waxa soo dhan waa qorshe ragsabay waxa weeye qorshadii inagu een lahayn ayaa waritaaba galin ragii garanayay dobrutigiska ama siyaasada ama qolta siyaasada ama culumta siyaasada ayaa wari gacanta ku dhigin dalka guud ahaan gaar ahaan Puntland guud ahaan Soomaaliya oo dhan dhibta haysta waa dhib siyaasad xumo siyaasadda waxa keenay waxay noqotay dal lottery ah oo siyaasigu lottery yahay nin socod ayaa imanaya oo galaya siyaasaddu ma aha wax la bartaa jaamacado looga baxaa sida taqtarka loo barto engineering loo barto geology loo barto physics loo barto chemistry loo barto ayaa political science iyo public relations iyo international laws ka loo bartaa hadaan aqoon oo iska timaadid ama aad cashier tahay ama aad banker tahay ama aad xisaabiye tahay ama aad askari tahay waxyaalahaas oo dhan ma gudbi karaysid sababtoo ah si kastaa u fiican tahay waxaad bartaa buta ina haysataa waxa weeye ku habboonihi inaga saar laha dhibta baa wari iman laakiin laabla kac siyaasadeed baa jirta laabla kacaasaa nin walba u hadaaqaya 1943 waxaa la aasaasay Lego 43-50 waxaanu ahayn dalka keliya uniga oo Soomaali meel kasta joogto laga bilaabo Hawaash Ethiopia dhexdeeda weeye lagu geeyo NFT ama isli la geeyo Cadan dadkaas wixii gaaray 7 sano inay 7 luqood 7 far oo af Soomaali ku qortaan inay adduunka dhaqayaabsadaan in laga yaabo dadnimada iyo tayada dadkaas leeyihiin
markaas aanay noo fakaray 50 waxa la ku celiyay inaan ku laabano habka qabiilaysiga waxa la baabashay SSAS wa SHI nimanka soo halgabay nimanka siyaasiinta ah nimanka waxa sameeyay waxa haray magaci oo mustacaar ah mustacaar waxa weeye abuse name magaci oo la iska isticmaalayo waxa loo aaday oo jabhada xisbiga dhisnaa ee hoggaaminta lahaa waa la weeciyay waxa lagu weeciyay 50 inaanu galo qaab qabiilaysi ooday odayaal beelo deegaano in laga soo xulo nin aan la aqoon oo aan siyaasi ahayn la geeyo madal Soomaaliyeed la isugu geeyay 123 waxba kaba ay qoon siyaasadda siyaasiina ma ahayn waxayna marin habaabiyeen maadaama ay ku dhisnaayeen hab beeleed iyo hab qaabka noocaas ah beelna waa garanaysaanin qaabka ilaahay ugu talagalay la tacaarufu wey qabiilku ma aha farsamo siyaasadeed ma aha farsamo adeeg ma farsamo cilmiyeed laakiin waxa loogu talagalay waa Joyce Rabani inaan ku dhoraano deegaanka Soomaaliya qaabka inaan ahaano muqaalka inaan ahaano sheeneysku waa qaab Mareykanku waa qayb qolba hatta Soomaaliya ayaa kala qaab qaab ah kala af ah kala muqaal ah kala hadal ah kala socod ah kala dareen waxa weeye ilaahay baa ugu talagalay dadka environment-kaas haddii aan environment-ka la keyelno oo aan meel kale tagno way dhumaynaa ay noqon mayno waxaan doonayna asbaabaha noocaas ah oo ilaahay noogu koonka noo siiyay waxa la arkay dhulka ee nahay oo ah boqcaada ugu qaalisan adduunka dhinac waxa weeye waa strategic point dhinacna waa economical point dhinacna waa social point dhinaca strategic-ga waa badda isku xirta badaha waaweyn waana marin biyoodka ugu qaalisan adduunka waana marin biyoodka ay maraan dhaqaalaha ugu badan waagii hore waxa laga iman jiray dhinacaan waxa loo aad jiray orientaalka xoolo wax aad jiray iyo maraakiibtu dhinaca orientaalka xagga aad jiray hadda waxa laga yimaadaa orientaalka waxa la soo aadaa xagga China dhuwanka Tigeriska waxaasoo dhan dalalka ah ayaa dhaqaalihii iyo kapitaalka qoontii farsamadii u wareegtay albaabka ugu qaalisan ee adduunka oo maanta la isku hayaa waa albaabka aad joogtaan ee Soomaaliya gaar ahaan Puntland gaar ahaan Puntland albaabka noocaas ah ayaa loo diisan yahay inuu helay hoggaamiyadii waa maxay sababta keentay 46 xildoone madax doone waa maxay waa marin habaabin waa maxay in nin boorso sida laptop sida u yimaado oo tago oo la tago laptopkii wuxuu ku qortay oo la dhoofo waa marin habaabin waa maxay nin aan siyaasi ahayn aan ku talagalay inaan doorno waa marin habaabin waa maxay inaan soo xulano xildhibaano aan tayadeed iyo tabarteed lahayn waa marin habaabin waa maxay inaan samaysano qaababka noocaas waxa soo dhaqan waxaad kaga bixi ka dhaan haddaad fahamtaan siyaasadda ragga ciyaari kara joojkaas inaad doortaan haddaad ku talagashaan oo aad ii doortaan qaabkaas in yar oo aan aqaan baa dalka jooga oo ka bixi karta laakiin hadda waxaa leeyahay ragga badan oo ila socda iyo isbeddelka socda hadda socda dabaysha way muuqataa dabaysha isbeddelka way socotaa isbeddelka baarlamaankaanu ka aragnay ka musharixiinna waxaanu doonaynaa ma aan nabcin cabdiweli laakiin farsamada iyo qaabku wuxuu sameeyey baan leenahay intaas kaga egtahay sababtoo ah garashadiisi baa noqotay brofesoorka inuu qaabka ay wado waxba bi'in laakiin waa intuu inoo hayay oo ina gaarsiin lahaa mana laha oo ma naqdiyaayo oo malihii waa nin xun laakiin nin walba ilaahay farsamo ugu talagalay iyo awood hoggaamin intaas ayayna inooga muuqata haddii caawa loo dhibo walaalkay oo lagu soo celiyo isba waa ogyahay anna waa ogahay idinku waa ogtiin inuu dhaqaajireen waxaan leeyahay sharaf ka qaado dadkaaga dhinac kara ma aan ahaba halow malina cabdiweli waa saaxiibkay koowaad wey laakiin ka siyaasi ahaan waxaan leeyahay saaru badbaasha dalkan uga saara dhibta taagan amniga aad arkaysaan maantay oo gobolkii boosaas ama degmadii intaan hooyadu ahayd ee caawa la ciiraysa dhib waad arkaysaanin amnigii laascaano dariskeena dhibta ka taagan waad arkaysaanin foronta gaalkacyo dhibta ka taagan waa la socotaan dadka ugu badan oo barakacay oo dabadaha jira waa Puntlandii meelkiisa joogaan iyaga u badan waxay soo sugayaan alaysum lakum rajul rashiid war wax khayr qaba oo la soo celiya oo loo yeera ma jira waxa leeyahay waa banga waa banga waa banga islaamihii raalada oo burra barkaarkood islaamihii jooga Minnesota iyo kuwa jooga Sydney iyo kuwa joogay Melbourne meelahaas oo dhan waxay qeylayeen aaway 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 ragay la qaada waxay ku dhaceen marin habaab intaas waxa loo sheegayaa been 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 how long ayay ku noolaan karaan how long ayay ku socon karaan imise ilaahay wuxuu ka xarimay mas'uulka ugu sareeya dal mas'uulka ugu sareeya dal wuu ka xarimay ilaahay inuu been sheego marka ugu sareeya maxaa la sheegayaa waa samayn kara ma samayn karo laakiin dhaqanka Soomaalidu waxay u qaateen siyaasadda tahay munaafaq siyaasad munaafaqad ma dadka Soomaaliga waxa looga sheegay siyaasaddu waa dareys ma aha dareys
waxaad deeq la inuu ka dhiga deeq saddex sheegoo fiicnaa inaan baabino qabiilkii oo la tacaarafo inuu noqdo melkabowd diintii oo ahayd dhabadeen ilaahay noo soo duuray oo jidka sunnah inaan caawa allahu akbar ka baqayno albaabka u carareyno waxaa socota in damiirkii shaqsiga soomaaliga la baabaashay oo caawa inteenaas bihidan banmeequ bixi doonaa yaase ka qaadi doona taasuna waxa weeye corruptionka aad maqasheen ee la baabashay waa damiirka saddexdii factor oo fiicnaaba waxaa baabashay gacanta dabadeena kala socota oo aad idinku arkayn mana arki kartaanin dadkoo dhan ma arki karaanin in yarba arki kartaa ilayskiina ma gaarsana haddaan la helin inta ilayska gaarsan waa loo dhibin xilka marka haddaynu ku haasaawno oo ku haasaawno oo ku haasaawno kursiga madaxweynaha haadiyal waa been waxba soconahayn ilaa aanu gaarno arkaha ilayaha hogaamiyaha dhabta ilaa aan helno nin dhabada toosan ninku adiga ma soconayso sidaa darteed waxaan isu sharaxay oo isu taagay dhallinyarada boqolkiiba toddobaatanka ee dalkan u badan oo soomaali u badan oo halkan puntland u badan oo iskooladii ka baxday oo shaqo la'aanta oo marin habaabsan oo hadda ku ordaaya siyaasad oo ah xoog wax soo saar waxaa naxdin leh wiil hadda la curyaabiyey oo labaatan jir ah ama soddon jir ah oo la yidhi beerta gal xildhibaan noqo faris waa la curyaabiyey waxaa la curyaabiyey xoog ugu fiicnaa oo shaqaynaha oo dynamic ah waa la curyaabiyey waxaa la curyaabiyey tabartii dalkaan iyo dadka hogaami lahay waxyaalaha isku qaldo siyaasadda waxaa dadku yidhaahdaa siyaasada siyaasada horta waa elders waa waayaaragnimo waa taariikh waa hogaan waa maqal waxaa la rabaa hadda dhalinyarta haddii cawl dhaho afkooyo iyo xamar iyo baargaal iyo cawlole imaysa isu jiraan xagee la maraa marinkee la maraa inay garahayn sababtoo ah waxaynu ka saarnay khadkii waxaa laga yaabaa xataa maabka puntland inaan la baran xataa waxaa laga yaabaa inaan la barin deegaanka aan ku noolahay inta degmo inta yegin isu jiraan isa isu jiraan waxaas waa wax la baran jiray waana la soo mari jiray waana dadkii waxay waajibaad weeye la baro laakiin iskoolku hadda waa private ogey waa private qaranaysaa maxaa wada dakhli muxuu helaa meeqaanka helaya kii ilaalin lahaa oo ilaalin lahaa oo ilaalin lahaa waa dowladda shaqo kuma leh caafimaadkii waa dukaan nin leeyahay kii ilaalin lahaa oo dabageli lahaa oo daryeeli lahaa ma oga haddee nin dukaankiis miyaad ka cabalaysaa waa waxaan maanta gaarsanahay puntland inay tahay meesha ugu hooseysa caafimaadka baynu gaarsanahay cusbitaal dowlad ma jiro dugsi dowlad ma jiro agoon la daryeelaa ma jirto waxaasoo dhan baan u kacay inaan wax ka qabto ardada soo baxda oo soo socota waxay geli doonaan beero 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 beeraha waxaa ka horreeya biyo biyo eega magaalada eega hoteelada quruxdooda dhirta ka baxaysa jannada garow waxaad u maraysaa inay janno tahay laakiin markay raggeed hayso waxaasoo dhan ba cagaar noqonaya oo janno noqonaya waxay noqonaysaa meel adduunka o dhan loga yimaado waxay noqonaysaa biyaha inoo ku badan baa dhulka maraha dowladaha biyaha wax lagu dagaalami doonaa hadda batrool maaha biyaha lagu dagaalami doonaa innaga ugu biyo badan jawfiga waxa weeye dalka ugu biyo badan adduunka beerna haddaynu la soo baxno waxaan dhan waa cagaar hoteelada gala eega sida niman kale oo brifeka ah ay u qurxiyeen tii public a maqan marka tii wax qurxin lahayd oo xeryaha sameyn lahayd xoolaha dhaqa abuuri ahayd oo beeraha abuuri lahayd oo batroolka soo saar lahayd oo macanta qaban lahayd oo wars joolajiga mara hadda waa socotaa kormaysa waxaa ina sheegaya hay-adaha inla joogo dhan enjoyada oo inla socda kuli political organization waaye wax interest ina hayaan ma jira habeendhexiina iyo shahalan siinayo kuli waxa weeye waxay samaynayaan marketing waxay samaynayaan jobbing waxay samaynayaan mabbing waxay samaynaya waxaad arkaysaan maaha hay-ada kale u shaqeeyaan wejiga kugu imanayo maaha in yarbaa arki karta intaasaan ka mid ahay sidaa darteed waxaan jeclahay inaanu ku soo dhaweeyo oo hawsha aan idin soo bandhigay aad igu garab saagtaan xildhibaanada yarka dhalinta fiican oo wanaagsanna waxaan leeyahay doorta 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 mid ininkay dalkaba dar yeela doorta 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 mid ininkay dalka dar yeela ha dooranina mid aan ininka iyo dalkaba dar yeelin oo keliya aaminsan corruption corruptionku waxa weeye waa abuse waa moral abuse waa qalbi xumo waxayna baabashay waa corruption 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 cor waxaa taqaan laaluuska u taqaanaa laaluusku waxa weeye waa weecin xaqa bini aadamku leeyahay waana baabi'inta ummaddaas horumarka beeraha wax soo saarka waxbarashada intaba haddii corruptionka aan laga gudbin weligeen horgaarmayno sababto iskoolku waa corruption caafimaadku waa corruption waxbarashada caafimad weelkaasta aad gashaan sidaa darteed waxaan oday u ahay la dagaalan corruptionka war yaa igu raacay in lala dagaalo corruptionka yaa waa khaas waa madaxweyne waaba tegey baarika la fiiku waxa weeye guushii halkaasi ka muuqataa ummadda soomaaliya waa kasha hogaanka
ummadda soomaaliyeed waa arkaysa hoggaankeeda. Waxaan leeyahay Puntland federaalka xalaaqaad wanaagsan baa ka dhexeeya yaan la mari habaabin. Federaalka Soomaaliya dalal burburan weeye, ku dhaqanka federaalka in la ilaaliyo waajib weeye, dib u heshiisiinta federaalka waajib weeye, isu soo celinta ummadda soomaaliyeed waajib weeye, midnimada ummadda soomaaliyeed waajib weeye. Haddaan Puntland wixii loo igmaday oo asalka ahayd ay ku socon, waxa weeye noombar Puntland. Waxaan u aasaasna waxa weeye midaynta ummadda soomaaliyeed. Aniga in yar baa ka haray midaynta ummadda soomaaliyeed ka weecan mayno. War ma ka weecanaysaan? Ma ka weecanaysaan? Ma ka weecanaysaan? Ma federaalka jiddeen? Waa federaal baan nahay, waan hogaaminaynaa, waan hogaamin jirtay, waan hogaamin doonaa. Baarakallaahu fiikum, garabkiina Allah ha galo.